madacaayada ka dhan ah ayaa lagu hayaa maqaaxiyaha bunka itoobiyaanka ah ee somalilan toddobaadadii ugu danabeeyey waxaa somalilan ka jiray warbixino bartilmaameedsanaya maqaaxiyaha lagu qaxweeyo ee itoobiyaanka dareenka walaac leh ayaa ka bilaabmay magaalada boorama ee xarunta gobolka owdal halkaasi oo uu mid kamida culimada waaweyn ee magaaladu uu khudbad jimcaha ku sheegay in xidhiidh ka dhexeeyo maqaaxiyaha bunka itoobiyaanka ah iyo faafitaanka fayraska h i v idiska ee keena xanuunka aan daawada lahayn ee idiska sheekha ayaa khudbadiisaasi ku sheegay in dhallinyaro badan oo isku waqti laga helay xanuunkan ay u ahaayeen macmil riglia maqaaxiyaha bunka ee dhowaan ku soo badanaya deegaanada somalilan si kastaba ha ahaatee saraakiil ka tirsan bahda caafimaadkaa ee gobolka awdal ayaa beeniyey islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay in wax xidhiidha uu ka dhexeeyo waxaanay caddeeyeen inaanay duwaan gelinin kiisas tiradaasi leeg oo bukaano a dhinaca kale waxa ay dhaqaatiirtani caafimaadka ay si bayaan ah ugu sheegeen in h i v idiska aan lagu kala qaadin cabista bunka iyo wixii la halmaala iyada oo taasi jirtay ayaa haddana waxaa walaaca bunku cirka isku sii shareeray markii taliyo ka tirsan ciidamada booliska somalilan uu sheegay in shan iyo toban tagsilaa laga helay xanuunka h i v idska kadib markii ay sheegeen inay qaadi jireen dumarka sameeya bunka itoobiyaanka halkaasi oo la sheegay in xidhiidh ay la sameeyeen haweenkaasi oo halkaasina lagu qaadsiiyey taliyuhu waxauu soo jeediyay inay jiraan olole abaabulan oo ka dhan ah dadka somalilan isagooona xaaladaasi ku sifeeyey mid lagu soo duulayo nolosheenna maamulka cisbitaalka guud ee magaalada hargaysa ayaa si deg dega u beeniyey eedeymahaasi taliyaha waxaanay caddeeyeen inaanay la kulmin iskumartiro intaasi leeg oo laga helay h i v idiska istiidooyinkan ayaa sii xoojinaya dooda ku xeedhan xaqiiqada eedaha iyo jiritaanka ololaha ka dhanka bunka itobiyaanka ee somalilan ka socda arrimahan soo shac baxay ayaa keenay in la isweydiiyo waxaa mas-uuliyiintan ku kallifay eedahan iyo weliba cawaaqib xumada ay la kulmi karaan ganacsiyadan iyo bulshada etoobiyaanka ae ku dhaqan somalilan in kasta oo walwalka ku saabsan caafimaadka dadweynuhu yahay kan ugu muhiimsan haddana waxaa daruuri ah in arrimahan aad looga feejignaado oo laga fogaado dhalleecaynta ganacsiga iyo takoorka ka dhanka ah bulsho si nabadoon ugu dhex nool somalilan bulshada somalilan ayaa buraha bulshada isku weydiinaya in ahmiyada ay leedahay in mas-uuliyiinta kala duwan ee bulshadu ay hubiyaan in ficil iyo hadal kasta oo ka soo baxa uu noqdo mid ku salaysan caddayn iyo xog dhammaystiran si aan loo abuurin cuqdad iyo dacaayado dhaawacaya ganacsiga iyo wada noolaanshiyaha